u daadinayaan shacabkan miskiinka. Waxaan leeyahay shalayna wixii meeshaa ina dhiga waa wacyi xumadeenna. Nimankii jabaadaha hoggaaminayay gaaladu ay soo taageertay ee dalka burburiyey waxay inagu kacsadeen qabyaalad iyo reer hebel. Markaan gubannayna innagaa dabkii ku gubannay. Maantana waa sidii way cidda guban doontaa oo dabka ku guban doonta waa innagaa, waa shacabka, waa hooyada, waa caruurta, waa ardayga waxbaranaya, waa curyaanka. War innagaa gubanayna, waa dalkeennii, waa deegaankeennii, innagii baa gubanayno, dab ku daadanayna. Maslaxadeena inaan garanno waaye inay isaga keen khaldamaan ma aha. Cid maslaxadeenna ficlan ka shaqaynaysoon dan inugu wada nin iyo nin dantiisa wato kursi doonayo awrka inugu kacsanaya, inaan kala fahmi weyno waa wacyi xumo. In layna yidhaahdo soo baxa oo khatarta u badheeroo sidii dab laynagu dabaalalay oo kaleetana waa wacyi xumo. Inaan gacmaheenna ku burburino amnigii dalka iyo deganaashihiisa iyo xasiloonidiisuna waa wacyi xumo. aqoon darada iyo wacyi xumadana waa wax laynooga faa'iidaystay. Waxaan dhihi lahaa danteenna aynu garanno. Nabigeennu wuxuu ku taliyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, fitanka ka fogaada, meesha ay ka dhacayaanna ka durka, ha isku dherarinina, hana dhudhuminina. Ciddii shanta la gasha tobankay la geli. Maxaad u dhimani? Maxaad dabka u geli? Maxaad lagu dili? Maxaad dhiiggaaga u daadin? Maxaad isu rafaadin? maxaad heli? Qoladan kursiga doonaysaay shalay bay hayeen qaar ka mid ah. Maxaa kuu soo kordhay? Bal isweydii. Kan hadda ku fadhiya markuu imaanayay sacabkaad u tunteena waxaad tidhaahdeen farmaajo iigee, farmaajo iigee. Maantana waxa weeye halkaasay maraysaa. War midina malab idin daaqsiin maayo, midina dhulka cagaar idin ka dhigi maayo, ninna shidaal idin soo saari maayo, ninna duruufihiinan ka jawaabi maayo iyo aafada idin haysata ka jawaabi maayo. aan idiin sheegay danteenna aynu garanno, fitankana aan ka fogaanno, yaan layna isticmaalin ayagana wixii maslaxa aan kula talinoon gacanta qabanno, gacanta inaan qabanno. Warkada dalka annagaa leh, annaga lix jecla naga haysa, haddayna adiga kaa haynin, hadday ogaan lahaayeen shacab is-hortaaga hadduu jiro, inuu jiro hadday ogaan lahaayeen, shaki kuma jiro.